midowga musharaxiinta kursiga hub 82 deegaan doorashadii soo aytay magaalada baladweyne xarunta gobolkiilan ayaa galabta kulan ay ku yeesheen magaalada muqdisho waxay kaga arinsadeen mustaqbalka kursiga hub 82 oo aan wali loo helin matalaatan iyo wixii ka dambeeyay doorashadii xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya shir jiraayd oo wadajir ay ugu qabteen magaalada muqdisho ayay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxay xubnahan kaga dalbadeen in uu la kulmo isla markaana hawsha doorashada uu la fududeeyo si doorashadu ay u noqoto mid si xor ah loogu tartamo dowladda Soomaaliya ayaa ugu baaqeen sidoo kale inay qaadato kaalinteeda ku aadan daafurnaan ugu tartamida kursigan kulanka kadib xubno ka mid ah musharaxiinta midoobay ayaa la hadlay warbaahinta waxaan halkan ka cadeynaynaa anaga murashaxiinta hub ALCs waxaan halkan ka cadeynaynaa oo ka codsanaynaa ra'iisul wasaaraha oo mas'uul ee wadagtay oo uga dhigay maxaa ra'iisul baarlamaanka fulinta iyo qaabeynta hab samayn socodka doorashooyinka lagu celinayay in uu noo fududeeyo oo uu si fiican oo habka loogu talagalay u sameeyo kursigaas habka ugu dhici lahaa waxaan ku codsanaynaa annagana aan u ballan qaadaynaa ra'iisul wasaaraha in aan kala shaqeyno hab kasta oo munaasab ku ah in uu u dhaco qoruxu sida ugu qorux badan u dhici karayo wuu mahadsan yahay saaxiibkay Cabdiciis Mataan sida uu idiin sheegayba dhammaanteen waxaan nahay dad danaynayo inay u tartamaan kursiga nambarkiisu yahay 86 ka tirsan golaha shacabka sida uu sheegayba waxaan rabnaa inaan madaxda qaranka gaar ahaan ra'iisul wasaaraha inaan ka codsanayno inaan la kulanno sababta aan u codsanaynana waxa waaye inaan la fududeyno hawshan ma nihin culays waxaan nahay dad danaynayo dadkii ay khuseysaana nahay oo lagala tashan lahaa in ay kursigaan iyo xaaladiisa wax badan ka og ra'iisul wasaarahana aan la rabno in aan hawsha u fududeyno waxaan rajaynaynaa insha Allah inay dhici doonto doorasho si wanaagsan u dhacda xor ah cid kastana ay ka qayb gasho waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan heli doono la kulanka ra'iisul wasaaraha kursiga hub 86 runtii wuxuu u baahan yahay matalaad rasmi ah oo lagu matalo bulshada muxuu ahaay ku abtirsato looguna shaqeeyo qaranka iyo muxuu ahaay dowladiska dowlada Soomaaliya sidaa daraadeed suurtagal ma noqon karo dabcan intaan ka badan inuu dadkii ku abtirsanayay ay matalaad lahaadaan waxaan sida laga dhawaajiyay diyaar u nahay ra'iisul wasaaraha qaranka mudane Xamse Cabdi Barre oo runtii u xilsaaran maamulka iyo korjoogteynta iyo hubinta inuu u dhaco kursigan iyo kuraasta kale oo la mid ah si cadaalada waxaan u baaqaynaa oo u sheegaynaa in murashaxiinta halkan taagan oo tiradoodu ay 5 tahay inaan diyaar u nahay inaan kursigaasi qayb ka noqono kala qayb qaadana ra'iisul wasaaraha iyo madaxda qaranka iyo cid kasta oo u xilsaaran habsami socodka barnaamijkan iyo sida uu dhici lahaa sida ugu wanaagsan waxaan diyaar u nahay inaan kala qayb qaadano kursigaas inuu dhaco sida ugu haboon kursigaas inuu dhaco sida sharciga uu waafaqsan yahay kursigaas inuu dhaco si cadaalada Maxamed Diile Universal TV Muqdisho